Hargeysa International Hospital wuxuu ogeysiinayaa dadweynaha in aad ka helaysaan adeegyo caafimaad oo kuraale gelin doona, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha iyo maqaarka oo dhakhaatiir ku xeel dheer aad ka helayso iyo qalabkoodii oo casri ah. Waxaanaad ka helaysaa habka ka hortagga iyo ilaalinta xanuunada ku dhaca wadnaha, ka warhaynta xanuunada dhiigkarka, iyo muhiimadda ilaalinta cuntada u leedahay. Waxaanu dhakhtarku ka daweynayaa wadnaha oo ballaadha, dalooshama, istaaga, tuumbooyinka wadnaha, dhiigga qaada oo xidhma, iyo daaweynta kolestaroolka. Waxaa kale oo cusbitaalka aad ka helaysaa daaweynta xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaana lagu daweynayaa qalab casri ah oo aad ka helayso qalliinka sifeynta maqaarka iyo daaweyn aad u bogi doonto. Waxaana kugu sugan Dr. aqoon iyo waayo aragnimo u leh adeega caafimaad uu bixinayo. Hargeysa International Hospital waxa uu ku yaalaa wadada madaarka Hargeysa, xaafadda Calaamadaha. Wixii faahfaahin intaas dheerna ka bago telefoonada shaashada ku qoran.